السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وادا قيارتي إذا شرفت لو حلق من تدمي دي كحرا حان دي وضا وحق اللي وان كي يابد دونة مدى حوين حسن شيق محمود اوقفنا آمين وايي وقال دعوة ده هتل إلا وريقي كاق عن مرو تشي رقي هيستوى كوو دا وحان كوو دا صدن بلني يراقه وقواريش حرطي حلي iyo caawi intaba waa kuu wadaa iyo meeshay ku xiratay iyo magaalada lagu xirtay waxaan kuu wadaaoo kale saddex saldhig oo cusub oo qawaariijtii degtay hadda ciidamadeedii oo dhan degsataan kuu wadaa waa saddex saldhig oo cusub haddaad sheer garayn weydid lay garayn weydid meel walbaba gelin weydid waaae nin xil guntada ka soo horjeedoo qawaariijhta la jiraa taaniy anaa kuu sheegaah xasan sheikh maxamuud hotelkii s la dhihi jiray wax badanuu fashiliyey hoteelkii s la dhihi jiray dowlada xasan sheikh maxamuud daawadeedaa kasoo bixi doonta ama dhammaadkeeda kasoo bixi doona meelaad iiga qoranaysiin caawo ama daawada dowladda xasan sheikh maxamuuda kasoo bixi doonta ama dowladda xasan sheikh maxamuud dhammaadkeeda laga daba tegaya hotelkii asaga ahaa kamiroyinkiisii iyo aydhayaal lagu soo gudbiye kqawaariijtii oo rag saraakiila isticmaalayeen

timirta lafta ha laga baxsha markaan lahaa anigu cayaarad u malaynayseed timirta lafta ha laga baxsho war hotel sy l oo intaasoo jeckboynt ka sukayso oo madaxweynihii uu u muuqdo oo xeradii madaxtooye iriddeeda laga galaayay a inta qawariis dhex gashay ka dhex dagaalanta marka dambena waxaa nogu xigta gurigii madaxweynaha waxaa ka dhex dagaalamaya shan wiilo oo qawariisha kadhex dagaalamaya ku xigta haddaan laga hortegin aa arimahan weye anugu runtaan soo sheeg xaqiiqdan soo sheegaa gurigii madaxweynaha waxaa ka dhex dagaalamaya anwil madaxweynihiina lagama warqabo ilaa haddaa nugu xigta warka dambe nugu xigo we haddaan laga hortegin arintan ayada ah au jira markaku sbs aamdaaanugu xigta tayda labaado kala kuu sheegadaalanala yidaado wax alla waaa degan isku dar kulligoodoo dhan ha kala reebin xasan heh adduunkagu nacab yihiin anigu waa soo ogaada taas mahaad salaadna adduunkay gu ncab yihin labaduba lama maqashiyn karo ada runtaan caawa kuu sheegaya xalana waxadegan oo dhan lama maqashiyn karalabadooda maga way dhacayaanway sooxayaan b dhulkay ku dhacayaan farsamo kasta wax walba xasan sheikh maxamuud waa loo adeegsanayaa maadaamauu ciidamadii admis madaxtooyada iyoraggii iska shaqaysan jiray uu ka wareejiyey oo dagaal hoose maata ay u fahmeen wax walbaa loo adeegsanaya aawo marka raggii amniga u hayay gacanta ugu hayay raggii amniga ugu hayay laadhuyay dheelayaanaah ramadaankanku dhammaynandhya dhelayaan in la ii soo sheega iyokoo laadhu dhelaya ayga kuna laadhuyay dheelayaan habarshiish waa dhibatadaasa yeeraysiiyhee waaa malaysaaad santa iaad iyo lida iaad waa ku dila afar sooabay laba sobaadhoya dhelayaan raggii amniga sugi lahaa wey soonkan ku dhammaynana kuleeyihi ainidmdanginaa alla inku rid madaxwenaha amnigiisa suga cayaarta iyo kaftanka ma gasho dawladu ee madaxweynaha amnigiisa suga inuu idinku kalsoonaan waayo oo amnigii inka marooqsado gacantii kiiskii galkii inka marooqsado syl oo inka marooqsado

amalaidiwar madaxwenaha hala waardiiyeamnigiishalasgowwiil soon dhallinyaro ah odayaal iyo dhalinyaro isugu jira ayay qawarijta rxrataoo hal beelayay ka xirata waay ka xiratay beesha saruura ka xiata halkee lagu xira waaa lagu xiray meehal jawlo salay iyo caaw la aroriye anaa kuu xaqiijinaya qof dambana ma soo weydiinaysi waxay u xiran yihiin raggaas marka raggii shala dhintay oo qawariista madaxdoodii aheed ayay adinkaa ka dambeeyey oo mishimay waxaa kaloo intaa sii dheer ninkii u fakaday oo macawisleyda ahaa oo beesha sarur u dhashay oo qawariista u galay xala way xireen galabtana way soo daayeenraggaaway kasoo reeenaawadadayku soo direen ain ilaa o hadda ragay aruursanayaan awariisti beesha sarur u dhalatay oo jawlo joogta maxaa idin dhigay awal jawla maxaa idin dhigay raggiini wuxuu joogaa meesha la yaraa xarardheere dufaacay uga jiraan way dhimanayaan inay dhintaana diyaar u yihiin ka soo taga kasoo qaxa in laydin xirtaan weliba raalli ka ah god liinku wada guraan raalli ka ah aawo dhalinyaradiina sarur halkaas joogtaa habargidir maa u tagtiin maa u tegtiin maxaa qawaariji idin dhax dhigay in laynku baashaalo laydin garaaco jawlam waxay idiin noqonaysaa meela ku labisatiin

gaalkacyo iyo hobyana way kala goynaysaa meeshaa la yihaahda baxdana way qabsanaysaa ama waa laga celcelinaya waa lagu dagaalamaya caaw meelaad iiga qoranaysiin haddaan lagu horteginoo sidiia isu dhaamin wayo waa laga sii baxay qawaarij xunaa ka cararaysin maalinkasta ragaa iska dhicin kartiin way oo tabartoodao dhanba aa wada aragteen adde saldhigay amaysteen addesaldhigoo caawa ku wado mio waa eecad horan u soo seega ina eecaddagaayaanu fiirsaya midna waa camaaro saldhigga laba saddexaadna waxay ka sameeyeen qodqod saddexdaas meeloodee ciidan xoog la geeye waxaa cillo ah oo haawanaysa meeshaa la yidhaahdo intii u dhaxaysay camaaro iyo inta u dhaxaysa dabagalay iyo dumaaye iyo ilaayo jawlogeed waa cilo waa haawanaysaa anaa kuu xaqiijinaya wax yar ma ahane ama ay isku soo gurmadaan maahane waardiyaalaa joogo inta kale eexjeexi waa haawanaya waa cilo caawa anaa kuu caddaynaya xil guntadaa kuu sheegayay kulli ciidankoodii o dhanoo xabbad ka maqnayn waxay keeneen saddexaas meelood u qaybsheen waa qaycad waa camaaro waa qodqod meesha la yidraahdo oo maarata xillaba u dhow saddexdaas meelooday dajiyeen ciidamadoodii waa la soo baari karaa ragga wax yaqaano oo maarata qawaariishta dabagalkeeda yaqaanana way soo baari karaan shalay nimankan marka yaa ka dhintay salay waxaa ka dhintay nin hore oo madaxii jamhadaha hore ahaan jiray oo dudubla ah kan hadda ah ma ahan midka hadda ah waa noolya weli nuunnuura la yidhaahdo lama xaqiijin weli muranaa ka jira ninka dhintay shalay oo madaxii hore oo jamhadaha ahaan jiray laakiin awoodiisii weli haystay oo toorayayaasha watay waa nin dudubla ah oo hebel miro la yidado magaciisi kalaa iga maqan waxa la dhintana waaku-xigeenn rag waaweynala dhintadiganin ajaanabia oo asna toorayo watay oo laisleeyaaa janiibti waaweyneedmeesha ku jirtay asnawaaacanacadna korka kacada kleysaruurku ataawax cadma arkn myaarsaruunmanihalay wax soo dila waa uleyin ninaau malaynna bares meu ja nin cadaannaad eraggi waa indhabeeleen awarijtaaalay rag waaweynaala laga laayey wana isku baroorteen aidaruntad eg isgaarsiintii lagula hadlaayay dabadaha oo dhanna waa laga soo aruursha shalay isgaarsiintana shalay waxay u socotay dufaacyadana haddaa idiin sheegay qaycad iyo waxaa loo waday iyo camaaro iyowaaaloo wadameeshaa la yiadeyoodqodaa loo kala waday isgaasiintan oo isgaasiin caalamiay ahayd nimankan shalay jab weyn a ku dhacay nimankii arintaan soo fuliyo oo dagaalkaas gurilaha sameeyana waxaan codsanayaa in ciidanka lagu daro soomaaliyeed oo nambar loo sameeyo oo niman ciidanka soomaaliyeed ka mid a ay noqdaanaan codsanaya dowladdana ka codsanaya waxaan ku soo noqonayaa magaalada muqdisho magaalada muqdisho anugu waxaan ogahay oo aan kuu xaqiijinayaa inay dhowr qarax ay ku jirto labo saddex afar la dhihi karo ay ku jirto oo weliba ay ku dhex jirta magaalada dhexdeedaan kuu xaqiijinaya weliba waxaa lala maagan yahay meelaha babliga ay isugu yimaadaan dadku qaara lala maaggan yahay meelaha hoteelada ay dadka madaxdaa soo galeenna qaaraa lala maaggan yahay dowladda waxaan leeyahay ciidamadaa lay kugu dhex jiraa weliba ciidamada ruuxooda kuwa imaaraadku tababaray waa laga buuxaa ragga madaxdaa markay u tagaayaan ciidamada waxaan soo jeedinayaa inay iyakoo qoryowato aysan u qodbayn una tegin oo qoryaha laga xareeyo taasaan soo jeedinayaa dhowr iyo toban nin oo inay wax qaarijisa rabto oo logu talagala madax kaliya ina qaarijiso aa ciidamada ku dhex jirta aniga xil guntada waa soo sheega caaw hebelay la kaceen iyo garabkay ka marsiiyeen rasal wasaarehe hadhow anugu ma rabo inay dhacdo waxaan idiin soo sheegay caaw waa wax cadwi wiilashii lagu mahadiyey oo amniga la yii waa ku fiican yihiin yayse inka hoos bixin caaw waa idiin sheege haddii lainku mahdiy iyo haddaan linku mahadinbainkadn taala aiin magaalada sufaysta xeljacayl haddaad u qabateen xilalkaa hayseen oo ina waxba arki karin oo aalaadhuw iska ciyaaraysiinna ilaahay a idiin naxariistaan idin leeyay anugu waxba idinma tari karo xasan sheekh maxamuud waa tookadii labaad ay ku dhacdo madaxtooyada agtiisa xabad soo gaari karta madaxweyne inay ka ag dhacdo welina mayse dheceen hadda ka hor mar way dhacday waagaas laakiin qawaarija ag dhoobneed waddanka oo ag dhoobneed oo bakaara iyo meel walba dhoobneed laakiin hadda qawaarij waa lala dagaala tookadii labaad ay ku dhacda madaxweynaha isagoo xilkan hadda uu hayo ku cusub iyo midaana oo hadeertaanuu xilkaan hayo ay xabadu ka ag dhacda waana madaxweynhi dowlada federaalk ee soomaaliya ugu sareeya wadanka ragga amnigiisa sugaay marka midaan u sheegayaa kaamirad iyo ciyaal yaryaro isawira leedihiin oo markaan lugta soo qaada lugta bidixda iyo midigta kala fiiri markaan qaaday oo isawir intay iska joojisen sawirradan abniga suga sawirradana iska daayay haa ninkaa tahay waa tahay sawirku soo saari maayo waa ku naqaanaa horaan kuu barannay intaa makarafonada ka qeyliyeysaan ku wada barannay inaadeenumacanuu abniga sug intaasaan ku leeyaha caawaanug madaxweynaha agtiisa iyo saxbadamba ka dhici een dadka lacagaha bixinaya oo raba inay qabiilada isku dhuftaan sida abgaaliiya habargidiroo kale inay isku dhuftaan oo xamar dhex fadhiya waa taqaaniin idiinfo sheegi maayo magacooda hamin walba inkugu soo celcelin maayo iska dhici iska dhici si toosa ula daaaaa si siyaasadaysada indaaragtian la dagaalamayaan ha oo qabiilada weliba isku kicinayo oo ciyaal yaryar inta lacag la siyka hadal siinay shirarka uga dhe hadal siinay iska qabta idima fiicne aad yaadyo aadaa idiin salaamaya aniga xil guntada talooyinaan soo bixiyaa ma dambaabo afagaadaqofna ma aflagaadeeyo runtaan soo sheegaa maxamed cabdulaahi farmaajo haddaad u malaynayseen inaa qabiil ku haystay wuxuu qaldayaan ku haysta aniga haddaa adinku wax qaladiinna sida maxamed cabdulaahi farmaajo uga laalaadaan kaga laalaadsanayaa haa haddii aan maxaa cabdulaahi farmaajo u malaysan qabiil inaan ku haystay kumaana haysan qabiil wallaahi bilaahi talaa laah wejiga xil guntada miidiya waxaan u furtay inaan shacabka soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed iyo diinta soomaaliyeed aan ku dufaaco qofnana waxba iguma siiye iska ilaaliya marka aanna ka dhicin bundadaha ka dhicinnina inta lasoo seex seexdo o la soo tunto oo la soo qayilo yaa qawaarijtiin ka faa'idaysan aadaan idiin salaamaya